فيلم كو وحو كو بلابانيا ويل امريكان او سلما فلان ها او دح دعي وبي او نا قرق ميك دي مركي او ربي انو ايدي سبت باديو لكن صدي لبسانو كدب ميك ايا سي معجزاله اوغا سو توسي بيربريس او شينها كو تالا اساقو وررسان ايو بيرتك سو بحي ما او سن قرنين سببت او هالكان او جوغي انتي او سوق او سعوده ايا اسلان شيناس او نحريس بادن اي عرقتي او مركز ايا ويدي سي وحكو دعي وضيقي لسعوده ايا وحويلك او شاقي اني ديار ويهين اني عاويان مايك ما اوسن هادلين او مركي لوي دياي هالك اي هويديس اي بيس جوغان ايا مايك او لاي عبي لو قدو دا مايك وحبا ما اوسن حسوسان كرين او او مير بيلي او دنبين ايادو لكاشان اي بوليسكا ايا وحي لحريرين سفارة دا مرايكنكا مايك وحا ديب لوغو عليي دل كيسا لكن ديب كجر وحو اها ان ويلكن اوسن هيسن باسبور اي كار اخون ستونا حدا بحاجة او ويلكن كايمي هالكينا لو دردونا بوليس كو حي قياسين اني او بدان تهي ان ويلكن لسو افضوطي وحي لحريرين نمان قبلد ووين اي مرايكن كا مانا اي سنجيرين كيساس داد لومي دبانهان تاني وحي جون او كيس كان مسول كا اها كاليكتا انو قاد او شكيو ميكو حي او مقضي مد مروجيسن ديدان انو وحشيو تلمام تكالي اي كيلين ايا اح ان فنان دا ويلكن اي كوخرنيد ياكوب لغي ابا انو كنمك عيسي هاي ميكو حو تلافن كجون كوخري اركيديا جون حو تاني او مالينا يا اني تهي مغالد او ويل كسو جيدو isla markii baa wuxuu la xiriiray taliyaha qaybta booliska magaaladaas laakiin waxa loo sheegay inaysan jirin qof Jacob la yiraahdo oo magaaladooda ka maqan John aad buu u yaabay wuxuu damcay inuu geeyo xariyaha agoonta laakiin wiilku wuxuu ku adkaystay inuu waalid iyo guri baleeyahay John oo indhan xariis leh ku eegay wiilkan ayaa wuxuu go'aansaday inuu gurigiisa u kaxeeyo markii ay magaalada Arcadia yimaadeen ayaa Mike laga codsaday inuu gurigooda u tilmaamo Mike oo dhoolacdeenaya ayaa madaxa lulay John baabuurka ayuu kiciyay wareeg dheer kadib ugu dambeyntii waxay soo gaareen halkii ay rabeen markii uu Mike meel ishaaray ayaa John wuxuu baabuur korba kimay gurigan intii uu baabuurka joojiyay ayuu guriga garaacay waxa albaabka furay nin waayeel ah waxa uu weydiiyay inuu ka maqan yahay Will Jacob la yiraahdo wuxuu odayga sheegay in wiilkiisa Jacob uu dhintay 32 sano ka hor John wuu la yaabay hadalkan wuxuuna u qaatay inuu meel qaldan yimid waana uu ka cudur dartay isagoo rabay inuu iska soo tago laakiin markaas Jacob ama Mike oo dhumanayay ayaa si lama filaan ah jaranjarada ugu soo orday isagoo ninkii waayeelka ahaa ugu yaraya aabe aabo wuxuu mooday in wiilkan uu ku ciyaarayo maadaama uu aad u gaboobay John gibi ahaan baa uu wareeray oo wuxuu la yaabay wax meesh ka socda markaas xaaskii odaga ayaa codkooda ku soo baxday isla markii ay aragtay wiilkeedii Jacob ayay yaabtay waxay malaysan kari weyday in wiilkeedii dhintay 32 sano ka hor uu dib u soo noqday gadaal ayay u dagtay waxayna si hoose ugu dhawaaqday magaca wiilkeeda Jacob kadib gudaha ayay wiilka soo gelisay halka Georgina uu tagnaa albaabka isagoo tiri John u sheegay war ku saabsan wiilkiisii wabiga ku qarqmay markuu 8 jirka ahaa warumaysan kari waayay in wiilkiisii 32 sano ka hor dhintay uu dib u soo noolaado waxaa la yaab leh in Jacob markii uu qarqmay ilaa iyo hadda uu wali sidiisii yahay oo xataa wuxuu xirnaa isla dharkii markii la waanayay hooyadu ayaa timid oo taabatay dhabanka wiilkeeda si fiican ayay u egtay isaga waa ayna la yaabtay in wiilkeedii 8 jirka ahaa uu wali sidiisa yahay halka ay iyaduna gabowday waxaadna moodaa inay ayay u tahay hooyadu aad ayay ugu faraxday inay wiilkeeda dib u hesho laakiin aabuhu wuxuu u muuqdaa mid murugaysan sababtoo ah wuu aamini la'yahay in wiilkoodii 32 sano ka hor dhintay uu u soo noqdo wuxuu ka shakiyay in wiilkan uu Jacob yahay sidaas darteed qofna ma garanayo wax dhabta ah ee jira John markii ay haweeneedii ka sareysay soo wacday ayaa John wuxuu arkay sawirkii wiilka laga qaaday 32 sano ka hor telefoonkiisa ayuu la soo baxay oo sawir ayuu ka qaatay waxa yar kadib taliyaha degmadan oo ahna Jacob adeerkiisa ayaa isla markiiba yimid isagoo aan ogeyn waxa jira ayuu John ku canaantay in wiilkoodii dhintay 32 sano ka hor uu hadda baafiyo walaalkiis George ayaa si degdeg ah u soo kala dhexgalay si uu u qanciyo isla markaas Jacob ayaa si lama filaan ah u soo baxay oona si diiran u salaamay adeerkiisa adeerku waa uu qaboobay nasiib wanaag waqtigu maalin ayuu ahaa oo hadday habeen ahaan lahayd reer aakhireed ayuu moodi lahaa waana uu ka carar lahaa markaas Jacob ayaa si lama filaan ah dhulka ugu dhacay oona suuxay isagoo gariiraya John ayaa wiilka soo qaaday wuxuuna u kaxeeyey isbitaalka degmada wuxuu u keenay haweeney dhakhtarad ahayd wuxuuna faray inay si taxaddar leh u hubiso in wiilka la dhibaateeyey iyo in kale markii ay dhakhtaradu stethoscope saartay xabadka Jacob ayaa ay wax dhawaq ahi ka maqli weysay dhakhtaradu waxay mooday in stethoscope-keedu uu cilladaysan yahay sidaas darteed waa ay taabatay oo ayna ogaatay inuu shaqeynayo stethoscope-kii ayaa mar labaad xabadkiisa saartay kadibna waxay kaliya maqashay garaaca wadnihiisa albaabka banaankiisa John wuxuu taleefanku la hadlayay haweeneedii isaga ka sareysay haweeneedan ayaa maqashay in waalidka wiilkan ay da'doodu ka weyn tahay 60 sano
ساس درتيد waxay soo jeedisay in baaritaan DNA-da laga wada qaado hadii ay natiijadoodu iswaafaqi weydo Jacob waa in dib loo soo celiyaa kadib jan wuxuu dhaqtarada ka codsaday inay baaritaanka DNA-da ka qaado habeenkii Jacob wuxuu tagnaa daaqada horteeda isagoo eegaya iftiinka dibadda kor inta aysan natiijada DNA-ga soo bixin Jacob si lama filaan ah ayaa hal mar loo waayay booliska iyo aabaha ayaa cabaar baad goobayay waxayna ugu dambeyntii wiilka ku arkeen keenta dhexdeeda Jacob markii uu aabihiis arkay ayuu keenta u sii orday John wuxuu ka baqayay in wiilkiisu ay dhib kale soo gaarto sidaas darteed waa uu daba orday aabuhu wuxuu dib u xasuustay xilligii dhalinyarnimadiisa markaas oo uu wiilkiisa la ciyaari jiray waqtigaas odaygu wuxuu ahaa mid dhalinyar ah oo firfircoon laakiin hadda waa uu duqoobay oo waa uu tabar yareeyay Jacob ayaa u orday godgeedka ku yaalay wuxuu kala soo baxay boombale oo hadda koor halkan ku qariyay boombalahan ayaa waxaa siiyey aabihiisa inkastoo ay sanado badani ka soo wareegtay markaas haddana Jacob weli sidiisii ayuu u firfircoon yahay hooyadu waxay wiilka ula dhaqmaysay sidii ilmo yar waxayna siinaysay wax walba maadaama uu wiilkeeda u soo noqday laakiin aabuhu had iyo jeer wuu la yaabnaa wiilkan wuxuu la siyaabay sida uu cuntada u cunayo Jacob ayaa sidii ruuxan gaajaysan oo kale wax u cunayay balse hooyadu waxaas ma aysan dareen oo waa ay iska indhatiraysay sida uu wax u cunayo John si uu ogaado xaqiiqda jirta ayaa wuxuu Jacob ku codsaday inuu dib u xasuusto xasuustiisii hore Jacob si aan cadeyn ayuu wax u xasuustay oo wuxuu sheegay inuu hadda ka hor isku dayay inuu eedadiisa badbaadiyo laakiin markaas waa uu simbirixday wuxuuna ku dhacay wabiga oo biyihii ayaa sii qaaday eedadiisa waxaa badbaadiyay nin wabiga qarkiisa taagnaa isagu markii uu soo toosay ayaa wuxuu kasoo dhex muuqday beer bariiseed oo shiinaha ku taala laakiin aabuhu aad ayuu arrintan uga shakiyey wuxuuna mar walba dareensanaa in Jacob kasoo noqday uusan ahayn wiilkiisa oo wiilkiisa isaga ayaa gacmihiisa ku aasay qabrigiisana weli meeshiisa ayuu ku yaalaa si loo ogaado xaqiiqda jirta ayaa John wuxuu soo bandhigay inay qabrigiisa eegaan si ay u hubiyaan in wiilkan uu yahay kii dhintay 2 sano ka hor dabadeed waxay soo bixiyeen naxashkii si ay u arkaan in meydku uu weli gudaha ku jiro laakiin markii ay naxashka fureen aad bay u yaabeen sababtoo ah naxashka sanduuqa Jacob weli waa sidiisa dharka uu watayna waa kuwo lamid ah kuwa uu wiilka hadda nool wato haddaba haddii wiilka naxashka ku jira uu Jacob yahay waa kuma kan guriga jooga John wuxuu mar kasoo jaray qoorta funaanada marxuumka si uu ugu barbardhigo tan uu wiilka nool watay marka cuseebka iyo dugnimada laga soo tago maryahani waa isku mid John wuu la yaabay wax socda isla markaas ayaa waxa u yimid Jacob oo John wuxuu wiilka weydiiyey inuu naxashka dhex jiifay iyo in kale John wuxuu ka walwalay inuu wiilka cabsi geliyo oo waa uu maaweeliyey isagoo mawduuca uga baxaya maalintii xigtay hooyadu waxay wiilkeeda Jacob u waday garoonka si uu kubad u ciyaaro waqti fiican ayay qaadanayeen laakiin muddo kadib waalidiintii kale ayaa u yeeray carruurtooda sababtoo ah waxay maqleen in Jacob uu reer akhreed yahay waxaa muuqata in soo noqoshada wiilkani dhintay ay qalqal gelisay dadka magaalada goor dambe oo habeenkii ah carruurtii magaalada ayaa Jacob toosh daaqada uga soo iftiimiyey Jacob wuu cabsaday oo waa u suuxay aabuhu wuu adkaysan waayey oo isla markiiba wuxuu u baxay inuu carruurta kala ciriyo kadib maalmo yar gudahood soo noqoshada wiilkan magaalada waxaa sidoo kale jiray nin labaad oo soo noolaaday wuxuu ninka 13 sano ka hor u dhintay wadna xanuun oo meydkiisana waa la gubay dambaskiisu waalkan madow ayuu ku jiraa laakiin ninkan ayaa inantiisa aana u tilmaamay inuusan ahayn qofkaas ay gubeen aana markii aragtay aabaheed waa ay rumaysatay laakiin walaalkeeda ayaa ka shakiyay in ninkan uu aabood yahay haatan ilaa iyo 2 qofood ayaa dib u soo noolaaday John wuxuu rabaa inuu ogaado sababta ay waxan u dhacayaan sidaas darteed maalintii xigtay isagoo la socda haweeneedii dhakhtarada ayaa waxay aadeen wabigi uu Jacob hadda ka hor ku dhacay dhakhtarada ayaa John u sheegtay in aysan macquul ahayn in dad dhintay ay dib u soo laabtaan kadib dhowr maalmood uu ninkan noolaay ayaa wuxuu u baxay inuu qodo meel calaamad lahayd oo keynta ku taalay ninkan isaga iyo nin la socday ayaa waxay 13 sano ka hor dhaceen gaari lacago waday lacagtii oo dhan duurka ayuu ku aasay markuu duugay ayaa isagoo zaa'id u faraxsan uu hal mar wadna xanuun ku soo booday taasoona keentay inuu u dhinto haatan markii uu soo noolaaday wuxuu kaliya rabaa inuu lacagtiisa u geeyo carruurtiisa laakiin markii uu maalin barkeeda godka qodayay oo uuna waxba helin ayaa wuxuu ka shakiyey in ninkii waqtigaas la socday uu lacagta qaatay aad ayuu u carooday wuxuuna isagoo burs ama dubo wata tagay gurigii ninkii si uu u weydiiyo halka ay lacagtu taalo ninkii markii uu lacagta sheeg waayey ayaa uu carar darteed ka ugu siiyey kadib wuxuu ninkan mar kale dhacay baabuurkii lacagta isagoo isticmaalaya qaabkii 13 sano ka hor wuxuu damcay inuu lacagta uga tago gabadhiisii u jeclaa.
لكن هدا ما دام اي ميل والبا كاميروين كحرين يهين والاغا ورهايا او انتا او سن قبدي سلعك تسين ايا دربوحا هريريي بوليسكا قبدينا وحي شقادة دكوي دي دنبقة او ابيد كلاي وحي تكتي حبسقة يدو ابيد كغيلين ايسا نينكن اد اي اوغو حناقي ان قبدي سو اي فهمي لأضاهي جون ايا حبسقة يميدسي او نينكن سؤال او هيديو لكن كولكي او جون جيستي انو بيشوطو ايا نيكي غيري دكسو نغضي هالمر لواي wax u baaray kaamaradaha mana uusan helin wax tixraac ah hadaba mike oo isagana dib u soo noolaaday ma la waayi doonaa